وعنا ونكسن داودي الكسول وهذا وركة تلفزيون كتيفي دولد جبلان وركم حيد الله ديار أنا وقطر قرش آدم وحنيدين كذا إيمان يا مقالة كسمائية حرونت قبل كجبل دهوسة قطب ده وركة نهبيني ما كضاون دون تانو حكم ده مدحوينها الجمهورية الفدرال كصومالية مدن حسن شيخ محمود يوفدي وهو جامين يا جاري دلك شينها وزارة وحبرشة هداها تعليم تسرية دولد جبلان يا دقمدة بلد حاو وقوتي أولوها وعجلين تبلشدة وحبرشة قبلها أخبارات كدن كعالم كايدين كذا هنا وحكم دديبت بحيال عريسن يا دد كل دبن كدلي كده هدل كيتوبيا وضبط سيكو كلا فافاسن يا نقد داون دون تنقر دو ويوديار جروة وركي أودن أنكو بلابة مدحوينها جمهورية فدرال كصومالية مدن حسن شيخ محمود يوفدي وهو جامني أي جاري دل كشينها ففهين أمور تسكوس أبسم حينو إيجي يوريه نسبري حسين برة مدحوينها جمهورية فدرال كصومالية مدن حسن شيخ محمود يوفدي وهو جامني أي جاري مقالة بيجينا عاصمة دل كشينها هل كاسو وكاقي بقلي شر مدحات كأفريقيا دل كشينها شركا ومهمة دون أولى حرير كالبضل إن عيال وكر فين دونا إسكاسي إن عيال هرمانتا كابياشا نقالها ganacsiga warshadaha caafimaadka iyo amniga dalweynaha shiinaha ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda kala dhaxay wadamada qaarada Afrika gaar ahaan waxa ay daneenayaan dhinaca horumarinta ganacsiga oo shiinaha uu si weyn u horumarinayo waqtigan sabriya Soomaali warbaahinta Jubaland madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa iyo wakiilka hay'adda VAO Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada Waqooyi magaalada Kismaayo فهين مرتز كوساب سن وحينو ايجي سوريه ان نجمع اسمان يوسف وسيرك وسارد حنان ذا حولها نرت يداق دولة جبلان مدن محمد نور علي عبد الله وهليان وكيل كهي أدفع وصوماليا كحجين كيسا أقسمها جودة وسارد يقار كم ذا شقلها وسارد حنان ذا حولها أي كرمر شق كنت ديجان ذا وقوية دقم ذا كسمعيو جارهن ديجان ذا ينتهي يجوبين ولقد ده فريلا وحربات الله كيدن دونا علف كحولها وديجان ذا سلقة هرجليين مدحضة وسارة حنانة حولها لرتا يداق جبلان يا مدحضة فاو الصوماليا ايا سيدو كالكور ميري قوبها لغو دياريو عالف كحولها او ايالان قيبها كردوان قلب كمهم كوا شقادة كوا سيو سو ساريا عالف كحولها او دور وين كاقادان دونا حليادة ايا بارها دعان ان حولها اسنوايين واح ايعنان بلس بدل كيدا لسيين دونا عالف كهل كان لغو دياريي وكيل كهي أدى عمتضى إيا بيرها أدون كفاو إيا صوماليا مستر إيتين أو ورباهين تلاها اللي آيات المامي مهمدة إيا ليه ده الشقضة أي هيانا وسارة ده حنانة ده حولها جوبالانا So we are in Gobwein, Jubaland State. I have the pleasure to be accompanied by the Minister of Livestock and his team here and we have the pleasure today to visit one of the EU funded projects. Halkan maanta waxaan u joognaa annaga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in aan wada xaqiijino mashaariicda ay fangareynayaan midowga Yurub kuwaas oo aan aaminsanahay in ay wax ka bedelayaan xoolaleyda Jubaland iyo xitaa meelaha ka baxsan Jubaland for the value chain we believe that not only it's a need it's something that we've heard a lot over the years mashruucan wuxuu wax ka bedeli doonaa wax soo saarka deegaanka ee xoolaha ma oranayo wax badan ayaa la qabtay laakiin ujeedkeenu iyo higsigeenu annaga oo kaashanayna wasaaradda waa in aan ka guugaarnaa waxa halkan ka socda members of the cooperative that there's a huge potential for the value chain to expand not just to provide sufficient quality fodder at the right time but also to export sell here within the state and hopefully outside of the boundary of Jubaland state so wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubaland mudane maxamed nuur cali abdullahi ayaa u mahadceliyay madaxda FAO ee Soomaaliya kuwaas oo Jubaland ka taageera mashaariic badan oo muhiim ah waa mahadsantiin maanta waxaan kormeer shaqo ku soo gaarnay deegaanada Yontoy iyo Goobween oo aan daahfurayney xarumaha keedka cawska oo laba xarumood ee hay'adda FAO ay noogu taabagelisay labada deegaan run ahaantii aad aan u mahadcelinaynaa intaan kormeerkan ku jirnay waxaan sii kormeernay goobo kala duwan sidoo kale waxaa halkan yaalo mashiino loogu talagalay in lagu shiido ama lagu hagaajiyo dhammaan cawska ka soo baxa beeraha
رنا هانتي وان كم هذا قلنا هي الدفاع شغلي وانا كسينت اي كجي ستي وقت وفدي وحقيب كها ما راح اوصل هي الدفاع مستر كيتيان يو ما راح اوصل هي نقيبتا حولها هي الدفاع رنا هانتي وان كم هذا قلنا انت ان شغلي انا سعتي وحيا وان صاغ وانا حكمل عن صاغ مرمي ان كم كا ان ما هذا وين قفوتيا لو يغانا اسطنبول هل كاسم أكور قلنا حالة ضدك ديجان كي يكونوا ليه هنا ضدك بركة عياش حالة يكون سجينين أو رنا أنتي وزارة حنان وحولها أي أنت أس أكور قل يصير ضدك أس مدام يبقى ديه ضد حول لي أو حولك صورة ما ذي سدي عن لوج جيسن لها يو باهي هذا نقول جيسن لهن and وحن أقول مثلا إلنا مركلة هي الدفاع ورنا أنتي and شغلا وين أو قرحة بن ملاقة بتاعه حن رجينا شغلين كان يقول لهم ده إن أي سيسو عندنا ضدك سوماليانا waxuu baahiyeen in loo garab istaago ama lagu garab istaago waxyaabaha ay haystaan oo potentialkaas ee resources ay haystaan oo hadda awska oo kale iyo maxan ku jiraa inay dadka shaqeeystaan intii wax gacanta laga seen laha anaga wasaarad ahaan siyaasadaan waxay tahay in markastaba xal waalaar la raadiyo halka waara een wuxuu wax u taraa bulshada Soomaaliyeed waxa yeelay dadka Soomaaliya een hay'adaha een daaqbixiyasha way ku daaleen inta badan aad baa loo caawin jiray laakiin wax isbedela oo muuqda ma jirin sida daraadad wasaaradda siyaasadda waxay la timid ah in wixii lagu caawiyo dadka ayagoo la taaban karo een run ahaantii la arko een head found runtii way aragtay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ugu talagashay gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha kala shaqeynaysay oo la taaban karo ama taabagalay ayagoo een shaqeynayaan runtii waa noo hadaliyaan sidoo kale anagana waa ugu mahadcelinaynaa wada shaqeynteenana waan ku sii xoojinaynaa insha Allah inta kuma sii ka doonto wada shaqeynta een sidoo kale dadka een soo saaray een auskaano iskaashitooyinka sidoo kale insha Allah wixii baahiyooda waan ka dhageysanay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka jawaabi doono mar dhow baahiyooda aad badan maasantiin Najma Ismaayil Furbaynta Jubaland Kismaayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay shir looga hadlayay arrimaha bini'aadnimada ee ka furmay magaalada Muqdisho faahfaahin amurtaas ku saabsan waxa inoo eegay wariyaha Cabdirsaaq Xasan Carte Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka madasha bini'aadnimada ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ka oo looga hadlayay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadnimada ee waddanka shirkan oo sanadkiiba 4 mar la qabto ayaa diirada lagu saariyay xaaladaha bini'aadnimada ee taagan qiimeynta wixii qabsoomay diyaar garowga xaaladaha eleyno ka hortaga leexashada gargaarka iyo in meesha laga saaro caqabadaha ka jira arrimaha gargaarka madasha waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macallan Cabdulle wasiirada wasaaradaha gargaarka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka qaatimo maamulka gobolka Banaadir madax ka socotay deeqbixiyasha ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga gabagabada shirka ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda shirkani uu u leeyahay bulshada shirkan joogtada ah ee madasha arrimaha bini'aadnimada oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waa madal muhiim ah oo laga xog bixiyo la iskana wareysto xaaladda bini'aadnimada ee dalka sida baahiyaha jira iyo ka jawaabistooda SODMA waa hay'ad u xilsaaran maareynta masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada waa hay'adda aan kula tacaalay dhammaan xakamaynta khatarihii jiray sida abaaraha fatahaadda arrimaha kale laguna badbaadiyey malaayiin wajahayay cunto yari hoyla'aan iyo arrimo kale si wax looga qabto hawlahaasi baaxadda leh hay'addu waxa ay u baahan tahay gacanta dhammaan saamilayda iyo in laga warqabo xaaladda la iskana kaashado madashaan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya hawlaha bini'aadnimada ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadnimada isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah abaar ama fatahaad kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkaysi mudane ra'iisul wasaare mudaneyaal iyo marwooyin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ku gacan siisaa
gudashada waajibaadka qaran iyadoo ugu qareenta goor iyo goob goob iyo goor gudashada waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaalada ay hoggaamiso oo lagu sabatabixinayo dadka aad iyo aad baa u mahadsantiin cabdirasaaq xasan carte warbaahinta jubbaland kismaayo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda jubbaland ayaa degmada balad xaawo ku qabatay ololaha wacyigelinta bulshada ee waxbarashada gabdhaha faahfaahin amurtaas ku saabsan waxay inoo eegaya wariyaheena abuukar cali geedi wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda jubbaland oo gacan ka helaysa hay-adda care international iyo mashruuca g b e ayaa degmada balad xaawo ku qabatay ololaha wacyigelinta bulshada ee waxbarashada gabdhaha ololahan oo lagu taageerayo waxbarashada gabdhaha si loo helo bulsho dhinac walba ka dhisan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada balad xawo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda jubbaland gudoomiyaha ururka haweenka degmada balad xawo ee barwaaqo maamulayaasha qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada balad xawo arday waalidiin macalimiin iyo marti kale iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbaridda gabdhaha muhiimad weyn bay noo tahay annaga in gabdhaha fursad la siiyo ay waxbartaan waxbarashada gabdhaha in muhiimad la siiyo oo maaragtay gabdhaha waxti la siiyo oo fursad la siiyo aada bay wasaaraddu muhiimad weyn u siinaysaa maxaa yeelay waxbarashadu waa muhiim haddana waxbarashada gabdhahu aada bay muhiim isu taha waayadii hore alxamdulillah rabbil caalamiin maanta meel wanaagsan baan maraynaa waayadii hore wiilashan baa wax la bari jirin gabdhaha waxba la bari jirin laakiin hadda taas waa laga baraarugay waana maxaan ku yidhahdaa si fiican baana looga baraarugay okay waxaan ka codsan gabdhihiina gelin my objectives gabdhihiina gelin iskuulka ma u dirtaan gacala waa yaabe farrinta ayay ku socotaa qodobka labaad maxay tahay nolosha waa aqoon nolosha waa aqoon qoyskan hadduu waxbarto qoyskan uu waxbarani qoyska waxbartay waa kaa tegay gabar waxbaratay waa qaran wiil waxbartayna goday uuba isaga dhiban waxaan rabaa inaan gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo caaqiliinta iyo ogaasyada iyo dadka meeshan fadhida inaan nahay bahda waxbarashada annagoo isku duuban oo hadda uu leader noo yahay farxaan iyo maxamuud intanada kalena hal qof aan isku nahay waxaan rabaa inaan la socodno soomaaliya kow inaan ka galnay cod kastaba hana xaqirto xagga waxbarashada runtii gabadhaan wax markay barato cid kastay u fiican tahay gurigeeday u fiican tahay anay ii fiican tahay cid kastay u fiican tahay bulshaday u fiican tahay laakiin wiilkan sida loo sheegay wiil waa uu iska wiil waankaa madaxa taagaya guriga kasii baxaysa oo gelaya laakiin iyadu hadday gabarta awalba ka beer jilcsaneyd misna ay wax barato kaba sii fiican marka haddii jeer bulsho weynta degan madaxaawo iyo soomaaliya raas caseer from raas gamboni cid kastoo codkayga gaaro waxaan ka codsanayaa 85 gabdhaha in loo dadaalo waxbarashada gabar waxbaratay oo bulsho waxbaratay gabadha waxbaratay hadday saak waxbarasho intay ka guulaysato ay jaamacad tagto ama ay sukan dhamayso oo shaqo hesho gurigeedana waxbuu helay waalidkeedna waxbuu helay bulshadaasna way ka nabadgeli laakiin dhibaato waxaa ah gabdhihii in la faquuqo ama la yaso ama la heblo waa gabdhooley waad ogtiin sida lagu soo dhaqmiyay sida la soo maray iyo waxay ahaayeen inkastoo hadda ugu fiican yihiin horta waxaa gabalabay qofkaan gabar dhalin qofkii gabar dhala waa guulaystay waagi hore gabdhahaan wax baranin say dhihi jireenba waalidiinta waxay dhihi jireen gabar guur ha kaaga jirto mise god ha kaaga jirto laakiin hadda waxaa muuqata marka ay waalidka uu gabar iyo wiil ay wada dhaleen inay gabdhihii wax u qabtaan si hore loo sheegay ay garaadiyaasha iga horreeyeen ay horey u sheegeenba anoo waqti badan sii dhumineynin ay dhaheen gabdhaha xitaa marka ay dibadaha aadaan ayagaa lacagta u soo shuba sababtoo ninkan wuxuu u shaqeeya naagta gusan doona gabdhuhu haddii ay waxbartaan waa bulsho waxbaratay bulshadu hadday waxbaratana waa wadan waxbartay wadanku hadduu waxbarasho uu leeyahay waxbarashadiisa wadanka ay hagaagsan tahayna waa wadan hormaray marka gabdhaha in wax la baraa aada iyo aada bay u wanaagsan tahay bulshada waxay uga jiraan gabdhaha kaalinta koowaad sidaada dadkii iga horreeya o dhan ay ka hadlaayeen waxbarashada gabdhaha aada iyo aada bay muhiim u tahay in gabdhaha waxbarashadooda lagu dadaalo waxbarashada gabdhaha maxay ahayd si fiican loo baro waxaan ognahay gabdhihii ayakoo yaryar oona waxba baranin oo noloshooda maarayn karin in maaragtaa ay guur la wada degeen oo meelaha ay degan yihiin marka waxaas waxaa ka fiican in la waxbarto gabdhaha la waxbaro la wacyigeliyo loo sheego waxbarashada muhiimadda ay leedahay
gabar wax baratay waa bulsho wax baratay markii lagu leeyahay gabadha waxa dareemaysa markay wax baratay markay la joogo meelaha caafimaadka oo kale markay la joogo qaybaha caafimaadka oo kale sida hore dadku soo sheegeen gabadha wax baratay gabadhan wax baran isku hab maahan ciyaalkay dhaleen isku hab maahan waxaan iswaab ku ahayna ku ahayna hooyada wax baratay ciyaalkeeda waxay iskuulkeeda ku aysaa dhar nadiif ah buugtooda nadiif ah qalimaantooda nadiif ah sidoo kale waxay dib ugu soo noqonayaan waxa la leeyahay nadiif waxay ka fiirinaysaa taariikhdi waxay fiirinaysaa maadada soo qaadatay waxay fiirinaysaa ciwaanka maadada nooc ay tahay waxa uu akhrinaysaa oo dib ugu soo celinaysaa casharadii maanta ay soo baratay waxaas dhana waxa keenayo yani hooyada wax baratay agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku baaqay in meel ka baxsan magaalada la geeyo kalimaha shidaalka ee magaalada gudaheeda ku yaala faafayna murtaas ku saabsan waxa inoo eegaya wariyaha Xasan Axmed Qayre Jaamac ugaas agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose oo goor si horeysay ka hadlay shir looga hadlay xal u helida dabka ka dhasha kalmaha shidaalka ayaa sheegay in khatar badan ay ka dhalan karto hadii aanan magaalada dhinac looga bixinin haamaha shidaalka noocyadiisa kala duwan lagu keydinayo ee ku yaala magaalada gudaheeda agaasimaha arrimaha bulshada ayaa madaxda wasaaradda petroolka iyo macdanta Jubbaland iyo hoggaanka sare ee dawladda Jubbaland ugu baaqay inay dadaal badan geliyaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khataraha ka dhasha petroolka waxa uuna ku baaqay in goobo ka baxsan magaalada Kismaayo laga hirgeliyo kaydka shidaalka taasi oo yareyn karta halista hadii uu dab dhasho madama golaha wasiirada farabadan ay fadhiyaan wasiirki petroolka uu fadhiyo magaalada kaalimada kaydka magaalada baa dhex gashay waa in dhul la siiyaa oo ay ka guuraan oo dawladdu shirkiina khamiisla ugu soo horreeyay arrinta ka tashataan si dhul loo markaa loogu heli lahaa oo ooga dhex bixi lahaayeen maartay magaalada sababtoo hadda la iska soo horjeedaan labada kayd saas iska soo horjeeda wadada dhex marta ciyaalkuna ku ag ciyaarayaan baasinkuna waa sanka bil'aadanka oo kale meel fog wax ka uriyaa haanta inta artay le'eg oo gurigan le'eg oo petroolka hadday qaraxdo intay gaari kartaa calan leeyo dhan way guban waxa laba dabin kara hadda magaaladana dabdamis ma yaallo waxaa kaloo jirta in boolisku lagu amro inay sameeyaan rugtii dabdamiska oo ciidankii dabdamiska la sameeyo marka wasiir waxaa ka horreeya in qaaraan aad u ururiso inaad xaruntii dabdamiska la helaa oo boolisku uu sameeyaan waxa weeye nidaamkii dowladnimada markii la maro wax walba way hagaagayaan waxaa soo haray nimanka baahida u geysay qoladaha ku jira guryaha dhexdooda dhigta foostooyinka nimanka dhammaan waa in lagu hayaa kormeer joogta aad ku haysaan dhammaanna ay ku dhejistaan derbidooda dabdamiska yarka ah haamahana si dhulka lagu gelin laha lagu wacyigeliyo sababtoo dadka in wax loo sheegay u baahan yihiin baahi baa u geynaysa waxaan dadkii lacag ma haystaan 10 foostay meesha ku haystaa gabadhu qol bayna ku haysataa mana awooday inay bam iyo soo gadato iyo fadhigi iyo wixii Xasan Axmed Jubbaland TV Smile dawladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim u ah labadan dal wasiirada gaashaandhigga dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kulan la xiriiray xoojinta iskaashiga iyo difaaca amniga labada dal ku yeeshay magaalada Ankara ee dalka Turkiga wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhigiisa dalka Turkiga Yasir Gordar la wadaagay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan dhinaca amniga iyo howlgalada ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yasir ayaa sheegay dhankiisa in dawladda Turkiga ay diyaar u tahay dardargelinta heshiiska labada dal ee hore ay u soo wadaageen dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga ugu dambeyn dalka Turkiga ayaa Soomaali garabsiinta dhinaca amniga dhaqaalaha tababarka iyo qalabsiinta ciidamada caafimaadka iyo waxbarashada taageerid ku bilaabay wixii ka dambeeyay 2011 markaasi oo si rasmi ah u bilaawday xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya waa tahay daawadayaal haatan ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha warka iyo cabilaha waan saaxiibayaal ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha warka telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland magacaygu waa Cawil Cabdi Cabdullaahi Labaqeed ku bilaabay macallinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa durba markaasi ka hadlay xaaladda ka soo yeedhay Maxamed Salah horantii bishan oo ahayd in uu mustaqbalkiisa go'aan u gaari doono marka la gaaro bartanka xilli ciyaareedkan
ويلك أول شيء ودن كم مصر أيها لغس وشيء إن وقوان وقاري دون مستقبل كيسا مركا لقارو برتن كحي لعياراتك مع الانشارة تايا مركا سيهوس ودقاي وررك لسلاد أحمر أيها شيء إن وكتق أيها ليفربول محمد صالح كدي مركي عياريهان كان قرب كعيارا وقيرتين ويهايح لعيارات كيسي وقدم بي أنفيل روت صالح أوصو دقاقي أنفيل روت لوضا كنت ضبية تبنكي أيا ليفربول كدل يقول كيسي صدحات إي مانجيستر يونايتد أحد دي أي نصو دافني سيو دمات كوقادو صدح إي إبرينا كغات كادين جيدا والترافوت وحانا ومركاسي كوريا غي حرفة دا عجيب كاي مارسيسي سيغونا كوهدا كولاقو ليستي بريمي ليج جامبيون ليج أيضا الله أركميت كم إذا عيارتو إذا وقوت إذا ونعكسنا وقت غريس سيدا وحالكو يهاي قندراسكي سوحا وكو يهاي بيشا جون وحانا وعياريانكو قربك كعيارا ومركاسي وشاعة كقاضي كدب قوشي أحدي إنو كوحدا يسن ولي كاهلين صورتا قل لماذا إناي أدقا قضو أما عياريان كاسي يسكا فصحضو السقا كجواب يا معلن كايا وحا ويريم إناي جرتو ودردير الله مرو كهر انت اي سنتا غير ياشو وباهنين ان اي كول ولا مستقبلك عيريان كان وحول بهو اي وناك سنان دونان سيدا قرشهن ويهي ايو سير راعي معالن كان حليغان لجوغو واميد كميد عيارتو يدو اقو وناك سن رنتي ناديغا صالح وحو هالكان كو قادن ايا وقت قروح بدن انوغنا وحان نهي قرب كيسا ايو هادل كسو كوبي معالن كا قادن كو بدا عاكتا الليفربول محمد صالح يانا قالو قاعد لا يسوق كلا يبسي سنة كلا صودا في سيو قاركود اي كوحا سعودي ادو قلو لمين ان عياريان كاسي اي او قدن بين امركاسي او كبيرو سي او قندراس والي او هلو سيو كلا كوحا وين وكاتر سنتا هاي اما اي كمي تاي مونيت بي اس دي كوكلا اي حد كان ودن كان مصر دون دوني عيريان كلا قوم قعابو مرينو اي امركاسي لسو شيغي ان او داو عسو غاري كاس او سامين كو ياشي كوحدو كبادا عكتا أرسنال ولعوينو كوابور امامو الكناديقة عيريان كعصوبة اللو أرسنال اللو قومك عاو ميكل مرينو اي اللفلة يا إنو قرومادا كمغنا دول لبادا بلو دي سوسو تاسو بالحر راج جبنين قرب كاه او كسو غاري تو بركيسي وغوريي قاندرس اي احيدي قزدلات سنجير كاه كسو بحيسي دون سودن يكو مليون يورو لكن وحاو داو عمي ساقو عن حتى هل دقيقة وعيارينا ديقة هذا غير داو عقرب كأكسو قاري توبر كيسو قوه ريه ولقاتين يديغا أرسنال لاتن ورقيس كديل ميلا ياشيغا يأنو مرينو قرومدا كمغلان دونو مدو لن لباب بلوجس لمركاسنا آن مركاسي لفلينين إنو عيارو ناديغا أكتو إلا إيما إنت اللغا قاري يبشو أكتوبر مرينو قديسا أيا هوري مركاسي وقرتين يسن أغين إنتو قرومدا كمغلان أيو كدبا داوعي قرب كاها سو قاري وقتيجي ونادقة اللقاء ذني تدير قروق وجهري إن كاتو بركاها كادوك بدع أكثرنا لو سنة كان طبعا لفليني كوجر تكو حا سيد وين لو قصة دارينا يوكو دجالن كهريال كبريم لي جودن كإجلن أي طبعا أي تاني كو نقول كرتاو تون وين ولا غي عباين أي سن قيب كان نقول ترتن كلو وجر هريال كبريم لي جودن كإجلن حديك وين أي أنا مركزي كهذا طبعا دعوية وجمع نام سلم إذا وحين ذيكو مال مه لسودا فيلا دار دعيسي إن أي صوب عندك تقاب عيارات كل جفلي بلو وحل عياراتك gud ahaan wanaagay inta saaxiibey xubinta ciyaaraha ee warka TV ga dawladda Jubaland xubinta ciyaaraha naga Cawil Cabdi Cabdullaahi laba qeyd ay la socodsiinay intan dib u kulmi doono xubinta xigta waxaan kaga tagaynaa dhamaan anaga baada telefishinka dawladda Jubaland sidaas iyo nabadiina wali assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh tahay hata nuku soo dhawaada akhbaaraadka dhanka caalamka aan idin kaga haynana waxa kamid dibad baxayaal araysan ayaa dadyo kala duwan ku dilay gudaha dalka Ethiopia ugu yaraan 3 qof ayaa lagu dilay magaalada taariikhiga ah ee Jandar ee waqooyiga dalka Ethiopia kadib markii booliska amaanka ay risaas nool ku fureen dad iyo muddo horaad ah kuwaasi oo cambaareeyay afduub iyo dil loo geystay ilmo yar oo laba jir ah sida ay sheegeen dad goob joogayaal ugu ilmahan yar ayaa waxa gurigooda ka kaxaystay dad aan la garanaynin dhamaadkii isbuucii hore kuwaasi oo dalbaday lacag dhan 30,000 oo bir cadaadeedana gaaraysa $27,000 si loo soo siidaayo ilmaha yar lacagtan ay dalbadeen ayaa la bixiyay balse 4 maalin kadib markay lacagtii qaateen dadkii afduubayaalka ahaa ayaa meedka ilmaha yar la keenay gurigooda hortood sida ay sheegeen ehelada ilmaha yari arintan ayaa iimaaneysa muddo
تدوب بري كدب أسيدا أي شيئين ضد دبت بحياة الله أي كسوغن مغالوين كواوين يدل كإتوبيا واتهاي قدهان وينيغين تاوركي تلفزيشم كجبلان تي في واركن وحيد لا سعسيني سانيغو قطرة قريش آدن واركن وكان حيغين تنكو كل مينو حيدي كغتغين سيدا سيني متقليو